inta puntland ay kala dirisay maal dhaweed dakada afrika ugu weyn laga dhisaay dowladun uma dhisin shisheen uma dhisin cid kale ma galay ayaga dhistay horumar ka socda intana qarax iyo qaxa ka socda madaawa wax la isku fiirsada anaga ayagu ma isku garashaana soo bin aadan meel mooda dago dal wada lama nihin way anagu aan u hooseyna ayagu u koreyaan oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadata gabdheheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo soo doqonay ma والله وبالله تالله قف عن هويه هينو صومالو